dowladda oo joojisay in cashuurta dekada boosaaso lagu qaado shilin soomaaliga madaxweynaha dowlada puntland mudane siciid cabdulaahi deni oo tix raac aya tala bixinta guddiga dowladu ay u xilsaartay sicir bararka ayaa ku amray wasaarada maaliyadda ee dowlada puntland in kastamka dekeda magaalada boosaaso cashuurta dowladda aan lagu qaadi karin lacagta shilin soomaaliga ku wasaarada maaliyada ee dowladda puntland og xisaabiyaha guud ee dowlada puntland og hantidhowrka guud ee dowlada puntland og bangiga dowlada puntland ujeedo joojinta qabashada shilin soomaaliga ee cashuurta kastamka magaalada boosaaso iyadoo laga duulayo tala bixinta guddiga dowladu ay u xilsaartay sicir bararka laga bilaabo kowda bisha desembar labada kun iyo labaatanka waxaa la joojiyey in kastamka magaalada boosaaso cashuurta dowlada lagu qaadi karin lacagta shilin soomaaliga madaxweynaha dowladda puntland ayaa dhanka kale amray khidmada ay qaado shirkadda p n o boort ee dekeda magaalada boosaaso in lagu shubo akoonnada maamulka dekeda magaalada boosaaso madaxweynaha dowladda puntland mudane siciid cabdulaahi deni oo soo saaray wareegto lambarkeedu yahay lambar lix sayransoonabisha nofember lbaakun yo aaaaka waxaa lagu wargelinayaa maamulka dekada boosaaso in khidmada ay qaado shirkada p n o bort lagu shubo akoonada maamulka dekada boosaaso wareegtadan oo lambarkeedu yahay lambar lix kuna astayrsan sodonka bisha nofember labaa kunyo aaaanka kuna saabsan wargelin ku maamulka dekada magaalada boosaaso og wasaaradda dekedaha gaadiidka badda laga bilaabo kowda bisha disembar labada kun iyo labaatanka waxaa maamulka dekeda boosaaso lagu wargelinayaa in khidbada ay qaado shirkada b n o boorti lagu shubo akoonada hoos ku qoran ee bangiyada amal iyo salaam oo ay leedahay maamulka dekeda boosaaso maxamed siciid qoslaye warbaahinta dowlada punlan garwe